بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كلنتي وعن دمانتين أرضي يا بني السلام ملك استاذ شوكتان نمانتا وحا تكسور دواتان 10 كي قدام بيا معتب كي قدام بيا بوغن الصوماليغا عتب كلابات نمانتا قادم دونا اللهم صل على محمد عتب كلابات اي نقادن دونا ان عتب كلابات بان بلابيا استامها قرالك اردي وحول بوح اليهين ان وحوي شروع يا قوانين كلاهاغا ان بروح صورتان مك هدي ان جد دير او لاميا كدح ديسو مغالا عاصمه دو هرغيسو او كلا لكن ودادا دير انن او ييرين وح وحوي جاك بونتيا اما وح ميدو كل لهو اما بيدو خل لهو وحبا انا كو قورنين او ودادا سنه او سي كلا بخدو مغالوين كره يا تولوين كره maxaa dhici doona markiiba waxaad fahmaysaa in wadadaas injineerku dhisay in wax ka dhinaayeen ayaa markiiba ku soo baxaysa markiiba waxay noo soo baxaysa meeshaas inay dhacayaan riski iyo waxay dhibaatooyin iyo waxay shilal taa waxa la mid ah af soomaaligu hadduu noqdo wax iska socda oo meel uu ka socdo iyo meel uu ka socdo aan la garanayn oo jaantaa rogana oo qoraalkayga aanan waxweeye hakad lahayn oo joogsi lahayn oo qaws lahayn oo waxba lahayn wuxuu la mid yahay wadada dheer ee gaadhigu dhan u weecday iyo midi ku leexay iyo bidi ku leexday midna aanu kala garanayn ayay la mid noqonaysaa sidaa awgeed afka soomaaligu waxa weeye wuxuu leeyahay wax loo yaqaano punctuation ama calaamada tarqiim oo loo yaqaano waxa weeye sumadaha ama astaamaha qoraalka okay astaamaha qoraalka maanta dhowr ka mid ah ayaanu baran doonaa waxaanu ugu horreysiin doonaa astaanta loo yaqaano laba dhibcood astaanta loo yaqaano laba dhibcood laba dhibcood laba dhibcood laba dhibcood waaye waxay u qorantaa sidan laba dhibcood qoraalkeedu ardayow waa sidaa okay astaanta laba dhibcood ama qoraalka laba dhibcood goorma ayaan qori karaa ama goorma ayaan dhigi karaa waa inaan isweydiiyo mar walba yacni markaan doono ma qori karo waxa jira xilliya gaar aan dhigi karo waa laba dhibcood oo isa saaran una qoran sidan sida aynu sheegnay haddaba gurma ayaa la adeegsan karaa waxaa la adeegsan karaa xaaladahan soo socda mid ka mida kow marka koox laga hadlayo yacni gruub baan ka sheekeynaya tusaale ahaan iskuulka daareen waxaa dhigtaa galaaska fon two iyo fon one iyo eed sidaa wax lamid a egada marka intaanan qorin qoraalkiiba waxaan sameynayaa maxay waxaan leeyahay dugsiga aldaarayn dugsiga aldaarayn dugsiga aldaarayn wuxuu ka kooban yahay wuxuu ka kooban yahay okay intaa markaan qoro waa laba dhibcood dhigo intaa markaan qoro maxaa loo baahan yahay laba dhibcood markaasaan hoos daadegayaa fon two hakad fon one aid sidaa wixii la mid a baan hoos uga soconaya markaa waxaan waxa qodobka koowaad ee maanka laba dhibcood la adeegsanayo number one horta waa in la sameeyo maxay waxaa la sameynayaa waa marka group laga hadlayo group baa laga hadlaya tusaale ahaan adduweyne wuxuu ka kooban yahay africa asia america iyo wixii la mid a marka markaan idhahda adduweyne wuxuu ka kooban yahay waa inaan laba dhibcood meeshay dhigo okay waxaynu kaloo isticmaali karnaa hadal qof yidhi qof aynu hadal ka soo rarayna macalinhebel baa hadal yidhi tusaale ahaan abwaan baa wuxuu yidhi abwaan baa wuxuu yidhi abwaan baa wuxuu yidhi hadda ma aragtaan intaa markaan qoro waa inaan laba dhibcood halkaa dhigo deedna gabaygiba beydkii baan qoraya xadhka galay harka galay hurdadu waa xuntee hurdadu waa xuntee hohe maxay siixshay eegada waa gabigii boodheri waana inaan laba qowsoo yaryar dhex geliyo oo qudheedu calaamadaha ayay ka mid tahay oo labada qowso yaryada waxaa la isticmaalaa badanaa marka hadal meel kale laga soo rarayo waayahay qodobka saddexaad ama xaaladda saddexaad ee aan u baahan karno
laba dhibcood la isticmaali karo. Waa marka la rabo in sharax dheeraada la bixiyo. Shay baa laga hadlayaa, arrin baa laga hadlayaa, arrin baa laga sheekeynayaa, markaas ayaa waxay la isticmaalaa. Markaa ayaa la isticmaalaa. Waa marka sharax dheeraada laga hadlayo. Waayahay. Laba dhibcood iyadoo halkaasina ku dhaafno. Sumadda kale ee maanta qaadanayna waa sumadda su'aasha ama isweydiinta. Waa sumadda su'aasha. Calaamad su'aal maqan samaynayo. Baan isweydiinayaa. Waxay u qorantaa sidan, ardayow. Waa iska cadday tan iyada aad baad isticmaashaan waad garanaysaan waxa la dhigaa oo ama la isticmaalaa marka su'aal la isweydiinayo. Tusaale ahaan, saacaddu waa imisadii? Eegada, saacaddu waa imisadii? Halka ugu dambeysa ee ayaan dhigayaa. Saacaddu waa imisadii? Sheeg midabka qalinkaaga ama sheeg magaca iskuulkaaga iyo wixii la mid ah. Ama tusaale ahaan, magaca ama sheeg magacaaga. Halkaasaan dhigaya calaam su'aal waa ta ugu dambeysa. Iyadu waa iska fududahay waanad fahmaysaan arday dhammaantiin calaam su'aasha markaas ayaa la isticmaalaa. Waayahay, waynu hore u soconno. Waxaan soo gaarnay sumadda saddexaad maanta aynu baranayno ama astaanta saddexaad ee afka Soomaaligu u leeyahay waa sumadda loo yaqaano yaabka. Waxba lala yaabo. Calaamad tacajub. Waxay u qorantaa sidan, ardayow. Inaad samaysaanna waa laga yaabaa. Oo waxa weeye aad hore u qori jirteen. Taa waxaa la yamaxay calaamad atacajub. Tusaale ahaan waxaan ku leeyahay warbax oo tag. Waxaa ku jira maxay la yaab calaamad tacajub ama alla qurux badnaaye. Yacni waxbaad la yaabta. Markaasaa la dhigaa maxay sumadda noocaas oo kale ah la dhigaa. Waa marka waxa weeye weedha ama sentenceka uu ku jiro wax lala yaabo. Ama wax markaa ajiiba. Sumadda afraad baynu gudbanaa. Waa sumadda loo yaqaano jiitimaha. Jiitimuhu waxay u qorbaan maxay? Sidan. Yaa. Waa jiitin. Waxay jirtaa xidiga gaar loo adeegsado. Waxay u qorantaa sida aad aragtaan. Jiitintu waa tan. Yaa. Waxa jira xilliyo gaar loo adeegsado. Jiitimaha waxaa loo adeegsadaa dhowr nooc oo kala duwan. Ta koowaad haddaan ugu horreysano, waxaa la adeegsadaa ama waxay kala xidhaa qaybaha weedha. Tusaale, nin baa imika wax arkay wuxuu waan eegay, ka jeestay jiitin ama kaage ee hadda maarata oo ka dhaqaaqay. Yacni baragraafkii weedha bartamaheedii bay gashay, erayadiina way kala xidhaa. Marka sidaas kale loo hadlayo, jiitintu halkaasoo kale ardayow way gashaa marka aad sheekeynayso ee qofku wax wado yacni weedha inay kala xidho qodobka koowaad. Waxay kaloo samaysaa tusaale ahaan waxaan ku oranayaa Cali wuxuu macalin ahaa laga soo bilaabo 1988 ilaa 2000 maarata waa jiitin. Waxay kala xadaysaa maxay taymka. Taasna waa loo isticmaalaa. Waa jiitimo. Sidoo kale jiitinta waxaa la isticmaalaa marka laga hadlayo hadal laba qof isweydaarsadeen. Yaa? Ama sheeko dhex martay maxay? Hadal laba qof isweydaarsadeen marka la wado baa jiitinta la sameeyaa. Tusaale ahaan, ma noo imanaysaa? Jiitin baa ka horreysa. Yaa? Ma noo imanaysaa? Maxaa ka horreysa? Jiitin. Yaa? Qofkii kale muxuu odhan karaa? Haa. Waayahay. Hadal laba qof isweydaarsadeen markaan ku hadlayno jiitinta waynu isticmaali karnaa sida halkan ka aragtaan tusaalayaasha. Okay. Imika inaad fahamsantiin baan rajeynayaa xilliyada la adeegsado jiitinta. Ku dhawaad labada siyood hadalka waxa weeye laba qof isweydaarsanayaan kow iyo sida oo kale marka laga hadlayo ay weedha kala xidhayso ama sentenceka bartamaheeda ay geliso. Haddaan hore u sii soconno arday
sumadaha dhibcaha waa ta sanada maanta aynu qaadanayno. Dhibcaha waxaynu ka wadnaa dhibcaha. Dhibcaha waa sidan. Dhibcuhu waa sidan. Aad oo garanaysaan sumadaha dhibcaha waxay u qorman sidaa imkaanu aragno. Sidaasay u qorman waa dhibco. Waa dhibco. Way soconayaan. Waxaana lagu muujiyaa hadalka. Markuu sii socdo ayay muujinayaan. Yacni wixii inaanay dhammaan oo hadalku soconayo. Tusaale waxaan odhan karaa magaalooyinka. Magaalooyinka. Raalihada. Magaalooyinka. Gobolka Maroodi Sheex tusaale ahaan. Waxaa ka mid ah maqasaan leh maxay? Darweyne. Hakad. Sabo wanaag. Talo sabo wanaag ka mid ahayd. ETC. Dhibco. Dhibcahaas waxay muujinayaan inay sii socoto oo degmooyin kalena ay harsan yihiin. Marka dhibcada waxaa la isticmaalaa maxay? Marka waxa weeye laga hadlayo wax aan dhammaanayn oo wixii laga hadlayo inay wixii maxay? Ayaa wax sii socda ilaa hadda ayaa dhibcaha la isticmaalaa. Sida tusaalaha ka muuqda. Tusaalahan wuxuu oranayaa magaalooyinka Soomaaliland waxaa ka mid ah ama ugu waaweyn Hargeysa, Berbera, halkaa Burcu aynu ku bixin karno. Yaa? Iyo maxay? Wixii la mid ah. Marka maxay? Way sii socotaa way dhibcaha loo isticmaalaa. Duruudda casharka markaan isku soo ururino. Laba arrin oo qoreyno casharkeena maanta ardayda ka leenahay waxaan odhan aynu qaadanayno inkastoo astaamaha qaarna loo dhiban yihiin ilaa hadda. Kow, barashada qoraalka iyo astaamiinta punctuation-ka dhigaalka afka Soomaaliga ama waxa loo yaqaan calaamada tarqiim waxa weeye hadalku inuu yeesho wax kala ooda ama wax kala xidha qofku kuba raaxaysanayo oo waxa weeye kuba raaxaysanayo sida dadku markay ka hadlayaan waxa weeye speech-ka jeedinaya ay u kala codkarsan yihiin baa qoraalkana lagu kala fiican yahay marka imika maanta markaad qoraal qorto adigoo ardaya waxa weeye form 2 iyo aduuna socod inaad wax ka codsato haddii ay waxa weeye kaa qaldan yihiin astaamihii qoraalku oo aanad garanayn halka hakadka la gelinayo iyo halka calam saashu ay gelayso waxaagaas qiimo ma sameynayaan qofkaasina waa uu ku daalaya marka ka u qurxinta qoraalka qayb bay ka qaadataa sidoo kale in waxaagu ay qurux bataan waa aniga tusaale idinku keenay arday magaalo uu ka baxo laami dheer oo waxa weeye aan baabuurta midig iyo bidix u leexo midna aan lahayn oo laamigaasina tuulooyin kale usi kala baxaan meeshaas oo shil meydhan ka dhici maayo sidoo kale ka waran bal Hargeysa bilaa booliisa oo bilaa waxa weeye securada ayuu ula mid yihiin astaamaha qoraalku afka Soomaaliga wixii baa isku dhex daadanaya imika laakiin waxayna way kala xadaysan yihiin waana qurux badan yihiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaana rajaynayaa casharka in aad fahmi doontaan ardayay isagoo qoraalada Google Classroom-ka ayaan idiin soo gelin doonaa waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan aad iyo aad baad mahadsantihiin wajasaakum allahu khayr.